فدیگی ساکا ای آقل که گلها وکیل دا او ها کیلیح یا لباتناد ایا چه ورر ایا خلخل کبلا مای کدی مرکی ما مسکح یوبین کدنا کدومی ها آقل که گلها وکیل دا عبدالرحمن محمد عبدالله عرو ای سو دیاریان حدیبان محافظا حدیبان دا محافظ که تاسو ای حدیبان دا تابعسن کدومی هون گاشا که او ضرورن إتاكا ديب إيكا بادانا فرطان حدبان ووهور كعيي كدومي كحيجي كغولاها سيباشا محمد فارح أيا إسكو قصة عبطوماي غولاها وكيلادا وحاني قودة غلين هولوهو دي أي أبالا سنايين بلسي كدوميها غولاها قورتيدا سليبان محمود آدن إيا حدبانا غولاها سيكاترسان أيا غورا إحيرا إيا فتال كالدعين أمور تاني قرمتك غلاي وحانا حالك قرمتك سياها سيداتان يا لي مينا قولي هنا تجا قولي هنا كويك هذا سنة عندك أي سنة عندك أي سنة وحينا قوي مادة المسرحات أيينا قوي مادة وين نحشانا سنا حنا وين كنا مينا إلى عيد ذي سامين بس إذا خما كيدك إلى عيد وضل مسلنا كأن كينو إلى عيد سامين وعن ورطة شعلة هنا نندقو الدقن كأن الذي نقادو ساكا واحدة قفورية واحدة سودة وين هي بوالا هيدي إن شاء الله إذا نسول وين السبب أظن وأنا إذا قعدت سنة سيدا قدومي يهودين شاقي إن نوها كسان هاوش طبعا ما المرض نوها كسان ما أنت وحينو بلنسانيين ونوفر مي فردي كلا فردي لحية لباتنات كورتي وحين وضياشي نكوحد صدين لبن مع الموت بالرواء أحد إيه سنين تاي نكوحد صدين سلاسدة فردقين عادي قابلين بالعبانة حروتا أقل كوغولاها وكيلة دا سومالي لان أيا ساكا تشويقيدو بدلا تاسي أو لطوباي عيدا مكلا دوان أو حوغان كواسي أو قبيحا بحراي ودويكا مهيم كا تاسي أيوغو مهيم سنيد ودادو هور مرتاب حرون تاسي قدوميها أقل كوغولاها وكيلة دا عبد الرحمن محمد عبد الله عرو أو يساقو ساكا قاف وريقها أيا أمور تانيكا هاللي وحانو يري على دا أمانا قولها وحاكو فيلان عيدا كي هرو تشوق جري يتبني لها هذا حالة دقلها أو انتهي أول بقلوه وسكو خلاف جري يا شقاضة وخيو بارلمان كستانا وسكو خلافة لكن عيدا كي تشوق إلا مسجامعي هرقيسة إلا كونا كستوت هرقيسة وقب بحضو إلا إنبيري يلا هر تاقين هاي وضا كستان الله حري أفرتيها بيدي منه وضا كستان الله حري أفرتها بيدي منه وحي سيسيح اللي بانه labii tobankii abeenow la sheegay in la xiray meelaha qaar kood marka waxa ay la tahay inqilaab ba ka socda golaha shacabiguna waa arki doonaa inqilaabkaas xalay waxa la xiray xogayihii guud ee golaha wakiilada si wuxuu ka mas'uul yahay maamulka golaha maamulkii wala la wareegay markaas waxa la sheegay shaqaalihii golaha in la amray inaanay maanta soo gelin mala shaqaal cusub bay keenayaan aniga waruma hayo waxaan ku soo gunaadayaa uu حالة دو كتيرو قلوهو كما فرمي كارو قوان كستا
oo intu afduuban yahay goluhu la qaataana waa go'aan qeyr sharci ah oo ana sinaba u galan doonin geestooda xidhibaana taabacsan gudoomiye ciro oo warfidiyeenada la hadlay ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee goluhu ugu soo wajahday Soomaaliya waxa aan u sheegayna ama gobolada dhexe hadaan arrinku ahayn ka kacsi wadaa riyale maxamed siyaad bare shalay ba waxa ku diideen xukun military arrinku hadaan ka kacsi ahayn oo maxamed siyaad bare aan qabyaalad lagu diideen maanta xukun military bayna qabsaday walihi wakiilada waa taa la xiray ki guurtidana wuu xiran yahay maxay afka looga dhowraya goluhu waa isku xero labadii golaba waa la haystaa waxaana loo sheegay xalay Saleeban Maxamuud aadan inuu erga tagay oo la soo diido albaabka indhaha laga soo dhiftay maanta waa maalin kala dambeyntii iyo sharciyadii dalkana ku soo dhaqmayay baalad ka dhigay maanta waa maalin saddexdi dhadhaar ee qaranka Soomaaliland uu ka koobnaa la doonayo inay cid kaliye ay ku amar ku taagleyso ay haysto waa maalinta arkaysaan ee indhihiina ku dhacday waa maalinta baarlamaankii sida xorta ee xalaasha loo soo doortay inqilaab lagu sameeyay ee meel kasta aad ka soo gelaysay cid kala dhigay anigu saaka waxaan isku dagaano baabuurkayga wata inaan baarlamaanka ka soo galo wadada CID-da waa laygi celiyey waxaan idiin sheegayaa wasiirkii iga horreeyayna waa la sii daayey anigu waxa dhimaan oo golaha wakiilana waxa la noqo waxa ugu dambeeyay maanta oo qarankan ugu dambeeyay neefsi madax bannaan waxa ugu dambeeyay golihii wakiilada waa taas waa la qabsaday si fiican baa loo qabsaday waa la haystaa waa nagaa dee maanta deesal cali anoo nabadgelyada darteed waanu karaynay inaanu halkaa marno waanu karaynay inaan raado dadka iga soo kaca waanu karaynay inaan waxaanu doono samayno laakiin si loo arko iyaga sharcigana aanu u dhowro waxaanu garanay inaanu anagoo badbaadinayna qarankeenna inaanu hudheelka imperial hoostiisa isagu nimaadno intaa kadibna xidhibaanadani iyo weliba dadweyne kale ayaa saaka mudaharaad ay sameeyeen ay keentay in la xidho shan xidhibaan iyo afar wariye dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland axmed maxamed maxamuud siraayo oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay arrintani ku soo korodhay aqalka golaha wakiilada iyo welima mudaharaad gilgilay magaalada burco oo dhimasho iyo dhaawacba keenay waxaanu madaxweyne siraayo fariin u diray xidhibaanada golaha wakiilada xisbiyada mucaaradka sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu xukuumaddiisa ka fogeeyey inay faragelin ku hayso aqalka golaha wakiilada Soomaaliland madaxweyne axmed maxamed maxamuud siraayo oo amuurahani ka hadlaya ayaa yidhi waxaa leeyahay golaha wakiilada waxaa idin saaran mas-uuliyad culus oo bulshadu idinka fadhido maaha inaad maalin walba ishaysataan oo qarag qas gelisaan dhammaan waxaa idiin soo gudbiyey xeerarkii muhiimadda qaranku u lahaa xeerkii ammaanka xeerkii doorashada miisaaniyaddii qaranka komishankii doorashooyinka waa khalad in guddoomiyuhu maalin kasta uu nagu eedeeyo inaanu faragelin ku hayno golaha mana jirto shaqada qaranku idinka sugaya ku hawlgala idinkuna wixii dhexdiina yaalla wadahadal ku dhammaystan sharcigana u hoggaansama golaha guurtida waxaan ku ammaanayaa waan ku hambalyeelayaa shaqada ay qaranka u hayaan gacan weyna waan ku siinaynaa waana ku mahadsantihin baan leedahay aad iyo aad baan uga xumahay wixii dhibaatay inaga soo gaadha arrimaha qaarkood ee siyaasadda la xidhiidha ciidamada ammaanku waxay u xilsaaran yihiin ilaalinta ammaanka cid ay iska eryerayaan iyo cid ay xumeeriyaan iyo cid eryerayaan toona ma jirto laakiin cidna u adkaysan mayso dowlad ahaan wixii sharciga ka hor imanaya ee sharciga burinaya ee nabadgelyada waxyeelaya waajibka iyo xilka qaranka iyo dowladda saaran waa inaa laa soo tallaabo ka qaato intaa wax dhaafsiisan oo ummadda lagula kacaya ma jirto waana ka xumay wixii khasaara golaha baarlamaanka iyo golaha wakiiladu hawshiisa uu madax bannaan yahay isagaa ku shuqul leh wixii nabadgelyada ku saabsanse waajibi xil baa ka saaran dowladda ay waajib tahay
ملك استوى عتى أما قولوا جودي أنا قطه أما دي بتوع نقطة هنا إيرالز لكن واحد قولها جودي زا يقعد الحسارا شغل يا كوش كله أو شان أبو حلقة سوقي يا قولها أو كذا ده سوقنا بالك سوقي marka amurtani la isku soo xoriyo lama garanayo halka uu ku tabay doono ama uu saldhiga doono xaalka aqalka golaha wakiilada Soomaaliland hadda uu ku jiro Patrick Osar Mahamud Star TV Hargeysa.